gudida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska guud ee gudidu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen bulshada waxayna ugu baaqeen inay ka dheeraadaan wax kasto ay naga reebtay diinteena suubani sidoo kale waxay gudidu bulshada ugu baaqeen in aan loo dabaaldegin sanadka cusub arintaasi oo aanay banaynin diinteena suubani sidoo kale waxay fariin u direen mas'uuliyiinta hudheelada waaweyn ee Soomaaliland gudidu waxay ciidamada amniga ee Soomaaliland ugu baaqeen in ay gacan bir ku qabtaan cid kasto oo ku dhaqaaqda falal aanay banaynin diinteena suubani waxaan ugu horeyntii halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gudida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan hadaladoodii ka mid ahaa ilaahay isagoo nabi maxamed la hadlay wuxuu yiri wadakir nabi maxamed ummada wuxuu sheegay halkaas su'aal baa ku jirta waxa la yiri maxaa ummada wax loogu sheegaya waxa loogu sheegaya aayada ka jawaabta fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin way marka munaasabadan uga hadlayna waxa weeye arrin waxa weeye maartay ummadeena iyo bulshadeena badankooda marka waxa weeyaan ay ku baahday marka ninkii garanayay xusuus bay u noqonaysaa kaan garanayayna marka tacliin bay u noqonaysaa taasina waxa weeyaan sanadkan gaalada ay sameysteen ee waxay inagana ina saameeyay sanadka cusub la yiraahdo inagu ummad islaam hadaynu nahay sanadkeenu waa gooni oo sanadka islaamka bisha muxarram uu ka bilaabmaa weeyaan kulkaas sanadkan inaga sanad inooma aha haddaan dad islaama nahay sidaa daraaddeed waxyaala bulshadeenu ay ku hadaaqaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa weeye ciid mubaarak iyo waxa weeyaan sanadka maalintii cusub iyo waxaas ay yidhaahdaan oo idin inay maalintii ka baraarugtoobaan aragtida diinada inagu markaa ku eegina ummadana daawanaysa waxaanu fariin gaarsiin lahayn haddaan nahay gudida wanaag fariista iyo xumaan reebista khaasatan howlwadeennada dowladda ama amniga oo uu kow ka yahay jananka booliska in xilligan inagu soo foole ee sanadka gaalada Christmas Day-ga ay u dabaaldegaan in dadkeena qaybo badan oo daayartii ay maaratay ka qayb qaataan oo ay xaflad ahaan iyo soo dhoweyn ahaan iyo damaashaad ahaan uga qayb qaataan waxa anigu aan ku baraarujin lahaa uun qaybaha amniyaadka waxaa dhacda laba meelood baa ugu waaweyn xafladaha iyo dabaaldegaas dhalinyarta oo in badan ee maaragtay ay ku milanto arrinkaas khaasatan ay u yaacaan badda iyo berbera iyo xeebaha ay u yaacaan xeebta ay u yaacaan oo in badanna ay dhacdo ama dariiqyada ama baddaba inay ku haligmaan oo halkaa maaragtay khasaaro inooga yimaado iyo qaybaha hudheelada waaweyn ee magaalada ama caasimadda oo iyaguna in badan xaflado ay ku qabtaan ama lagu qabto marka waxaan ku baraarujin lahaa in amniyadka khaasatan jaranka booliska iyo howlwadeenadiisa iyo wasaaradaha ay khusayso iyo guud ahaanba ummada oo dhanba inay ka digtoonaadaan arrinkan ka hortag la sameeyo ummada aad looga wacyigeliyo si dad dabada ka yimi oo badan baa jooga magaalada oo Christmaska xagga ku waxaysan jiray dabada halkan yimi waxay sareeyeen kuwii halkan joogay oo leeyihiin wax jira wax Christmas la yiraahdo oo lagu istareexo oo lagu ciyaaro oo lagu marqaamo tii aan sameyno islaan looma iman maayo odayna loola iman maayo waa dhalinyaro wax loo sheegayaa dabeetana way rumaysteen waana raaceen dad badani waa kuwa badda dabeeto ku qarqama arrinta ayada khasaare weyn baa ka yimid isla markaa diin la'aan baa ka timi haddana oo mar hadduu qofku caqiidadiisa aamino waxaanu inay sax yihiin isagoo aan aqoon u lahayn waa dhibaato sidaa darteed waxaan uga digeynaa dhalinyarada waa baaqana ku aanu soo jeedinayn oo aan u soo jeedinayna dhalinyarada meel kasta ay joogaan Soomaaliland marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad ku eegaataan diintiina ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee gudida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Chaame Cabdi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa walaalayaal dhaqan baynu leenahay haddaynu nahay ummadda islaamka ah dhaqankeenu waa dhaqankii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahayna nabigeenu wuxuu ku yiri subxaana wa tacaala oo ummadda ugu faray markaa wama aataakum rasuulu faquduuhu wama nahaakum canhu fantahu aayadda ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay wixii nabigu ay farta uu faray ay qaataan wuxuu nabigu ka reebanayay ka tagaan calayhi salaatu wasalaam
دينتين يا دقن كين ولا على يالوا دقن كين نبي محمد يا دينتيني نبي محمد نسوق جرسي عليه سلامة والسلام وحكاستو نبي قلنا أمرنا وين نخلق قاقينا وحكاستو نبي قلنا قرهمينا وين نكهرينا وحكاستو إلى هاي سبحانه وتعالى دينتي سو نقفرينا وين الله يمنعنا وحكاستو دينتينا نقرب تري وين كتجينا ولا على يال دينتينا نوا إنتاس كلمة التوحيد إنتاس ككومنت هاي وحا كلمة التوحيد ككومنت هاي نفي إثبات وحنا وين رابته وحنا وين ديدي دينتين نوح كور رسانت إن وحنا وحنا لا ينكر رأي وحنا لا ينعم رأي ولا لا يال حل جانا نقلينا وحويا حل سنة كيم ميلادي جها ولمان أيوه أو بشي وحويا لبيا تمنات ستيدي لبعتن سجالي لبعتن كيدي من ما أنت كشرنا وحنا مركا ومضي إسلام كأو قد جينا إن أنا وح عيدي إنه وشرين وح فرحنا إنه وشرين وح دبالتنا إنه وشرين إنك عيده إنه ولا بدأ عيدود إلهي سبحانه وتعالى عباده إنه قد جاي عيد الأضحى عيد الفطر لا بدأ عيدود بإسلام كشريعة عدين أو أمرتي عيد كلا أو وحوي إلهي دين تيس إنه وسود الشيء ما شرتو هذه اللي جت جوات أسبوع عنا وحوي عيدة جمعها أسبوع والبع عيد سوا ما أنت جمعها ومضى المسلمين تعيسكوا تهني دي سايف فرح لا يشقى لك كرنستا انت عمرك لقى صور يبول على يال وحيدة وصنت كان عصوب انه قد شيرا حدين اسلام كان هاي مجره هذا العلماء دا ياكسو بيغم ييدو وقت كوبان ايكا هرسان تعيسا ندل وكون يلواتن حرير كوساري يسدو كلي سور قادة سري احمد قاني تلفيشن كمضى حبرنان ستار تيفي هرقيسا